قضيه رو الراعده ايان كدريا او يدو خارجي قضيه وحاوي بعض الاخوه waxay soo direen maqtac uu leeyahay Cabdiqaadir Cukaash leeyahay baa ii soo direen oo qadiyo hadda ka hor aan ka wada hadalay ku saabsan qadiyo ruqyo ku saabsan soo ka hadlaya ku sii mashquul mahayo wax yar baa laakiin ka oranaya qodobka koowaad waxa weeye aniga manhajkayga dhaqankayga waxa weeye qofku markaan isku dhowr goor ama laba goor iyo saddex goor intaan la hadlo isku daynaan xaq u cadeeyo wixii garashadayda kadibna aan dareemay inuu madax tiirinayo xaq doon uusan ahayn waan iska gaabsada kaligeena ma rag badan bay ku dhacday oo dhowr goor wada niqaashnay qoraal la isu qoray markaan dareemay inaysan xaq doon ahayn dana kale leeyihiin waan iska gaabsaday hadday soddon jeer hadlaan iyo hadday boqol goor dhawaaqaanna oo baxo laakiin qadiyadaydii aniga waa wata ama asaga shakhsiyadiisa inaan ku mashquulo dambe waan dhigaa Cabdiqaadir Qolyahaas oo kamid yahay qadiyada marka waa sida ayada taas waa qodobka labaad masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalay hadda goor baan faafaayo 20 dhowr sano ka hor 2023 inayd baan u malaynaya ama labadiba waxa laga jooga 24 sano 23 sano waa qadiyad hadda cusub dadka uga dhigaya wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuustaa ma jiro maaniya maskaxu ku xusutana malaw iska waayeelay nin iska gabadhacahayo wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen rag ba waxay khaldahayeen oo xaqiiqadii loo wada fadhiyay been ka sheegayeen oo shalay daraad ahayd hawl 20 iyo dhowr sano ka hor inuu sideedu u sheego lagama sugaayo cadaaladna kuma ogi alla ka cabsana kuma ogi maskax badniya man wanaagna kuma ogi markii intaas cudur buu qabaa taasna waa qodob qadiyad kale waxaa jirta iyadna uu ka hadlay oo Canada hadda kor ka dhacday oo qoliyii sirdoonka Canada ay hadda kor asaga isjeclaysiiyeen waa nimay gaaladu jecel yihiin manhajkiisana aad ay uga helaan buunbuuna oo rabaan adduunka in la gaarsiiyo qoliyii sirdoonka waagii dhib jiray 2006 siisas ay oran jiray asaga ay calmadeen oo jecelaayeen makhaatib ay lahayd 18 sano in laga jooga 18 sano laga jooga wiilkii maalinka dhashay 19 iyo 18 buu jiraa midna 20 dhowr sano laga jooga midna maxaa laga jooga 18 sano xilligii qoyanayd baan uu ka hadlay oo cadaymaheedii keenay waxaan ku faafayay القول أمين وانكو شيغي مراحلنا مع عكاشنا وانكو شيغي الرقية ما لها وما عليها وانكو شيغو فافاسا هذا مركا إن فيو لغو راديو يفلو لغو راديو نوين وضي الله صفر يسرى وحيب تانا وقضب قضب كيرع وحاوي مسجد بان نحفر ديابور مساجده صوتك لو كان بين قريه شركي ومضى اللغو يرماه ضدكو استعطاف دار الحوسي مساد بان نحفر نوين بين شيغي مايو مساجد صوت لغا كان بين قريه إلهي غيرك لغا عابد معها إيش عبدالقادر لغو بريو إي أولياء لغو بريو أموات شرك الطاغوت التشريع يا برام الله أولاليه قوليها أهل البدعة أصوك الوحي قوان من سنة مساجد يدسان هورتا ملوران كرا مسجد إلهي لغو عابدون هورتا قربان كسوها الله تانكو نقل مايو قضية دكالي السرعة وحاوي عالم الجن والشياطين iyo qaabka loo tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawsha khuseeya nin u dhoon daleelo garan kara oo cilmigiisu iyo aqligiisu uu koobi kara ma aha hadalkiisu marka wax ka soo qaad wii masiilaha waxa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama u sawiray mas'alada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka kulluhu waa kadib mujarrad waana maxdu iftira fa faa'inta waxa ugu laabanaysan مراحلنا مع عكاشي والله سبحانه وتعالى أعلم